iyadoo oo lagu guda jiray baadi goobka meydka laba marxuum oo ku naf waayay deegaanka Agamsaha ee u dhexeeya magaalooyinka Gebiley iyo Arabsiyo oo uu ku dumay ceelbiyood ay qodayeen gelinkii hore maalintii Arbacadii, kuwaasi oo mid ka mid ah meydadkooda la helay isla gelinkii dambe ee maalintaasi Arbacada, halka marxuumkii labaad la helay xalay fiidnimadii Khamiistii shalay kadib markii raadceyntiisu qaadatay 4 caanamaal oo la qodaye ceel dherarkiisa lagu sheegay dhowr iyo 20 joog oo dumay. Mid ka mid a beeralayda deegaanka Agamsaha ayaa ka warbixiyay sida uu u dhacay shilkani. Ceelkan dumay horta markii hore meesha waa la beeri jiray beerta, waa beer beelo baahay. Ceelkan dhicaan shilka xigaalka ciidda la dhigay ayaa baadi laga waraabin jiray markaa. Bacdi markaa furina walaalayaano ceel fartii ninba walaalaaba ceelka ku dafilnaan waay waxay sidaan aan ceelasha ku dhisinno. halkaas hadda markii hore biyuhu beerta la waraabinayay ay ku soo dhawaayeen ayaa laga qoday ceelka. hoos markii loo qoday biyihii la gaadhay waxaa loo tegay reys xagga hoosta oo nasiyo. markii yaadeen shaan abeen buu yidhahdeen laba idinku labadiinna kaalinta gooya labadiinna guntana gelna labadiinna gunta ku qornaa guntas gelayay mid baa yidhi dabeerkan la rayay inuu kan dabeerka haynaye sii dhaadhahebelow. bacdi way dhaadheen labadii nin markaa kaalinta qoday kiiso ka arkay markaa ciiddan oo daadanaysa kii ka hooseeya labaad buu ku yidhi arhebelo soo bax soo bax meesha weydii soo dugaysa isniintu kii la hadlayay eerdin ayuu saas u soo dhaaqay ay ciiddii ku duntay isagoo lugihiisii midna halkaa taala midna halkaa taala ayuu geegebigii ku fadhiisa. markaa ninkan labaadee dhici kaalinta la qoday waxaa ka higay joog buu ka hooseeyay kaasi joog biyuu ka hooseeyay iyo joog kaloo ka sarreeyay intii waa ku masa kii dusha xigay markaa kulanka tirtirta qoday isaga ka mid ah lugtaa saasatay isaga hortii soo orday tekii kalena hada uu salaam wuxuu ku jiro kaas ilaa imika ku aasay ku jira yaa ka soo saaro diijiina la keeno dee waaweyn iyo deynaba la dhigo dee laga maarmaya halistan. dadka deegaankani Agamsaha oo la dhibaataysan halista biyaha ay ku waraabinayaan beeraha, kuwaas oo ay ku qaadato inay biyaha ku gaadhaan ceelal dherarkoodu ku dhowaado qiyaas ahaan 30 joog, iyada oo dhulka ay qodayaana ay yihiin dhul carradoodu u badan tahay bacaad ama niis, taasi oo alaabo sababta qardumiska ceelasha deegaankani, iyada oo sidoo kale ay u weheliso taakula la'aanta aanay marnaba kala kulmin xukuumadda iyo hay'adaha caalamiga ahba wax gacana ama nidaam u fududeeya halista biyaha, hadday noqoto dhinaca riiga, mishiinada biyaha soo tuura, iyo agabyada kale ee u fududeeya helitaanka biyaha. mar aanu booqanay beeralayda deegaankani Agamsaha oo aanu soo aragnay isla markaana ka soo duubnay sida ay u samaysan yihiin ceelashani halista ah ee ay manaafacaadsadaan beeralayda Agamsuhu, ayaa sida idiin muuqata waxaa lagu dhaadhacayaa dhul joogiisu aad u hooseeyo, taasi oo dusha laga hagoogay. halkaasi oo aniga laftaydu aan ku dhaadhacay si aan u soo arko goobahani, waxaana dareemaysaa cabsi aad u badan. mid ka mid a beeralayda Agamsaha oo iga warbixinaya halista ceelashani ayaa waxa uu yidhi: meeshan aan ku dhex jirnay imika waxa weeye ceelkii halkii ku sugaysay jarajartii laga geliyey, waa halkan taagan imika waxaa lalaado ku dul taagana waxa weeye sagbad wa gareedki wakaa ku muuqda aad arkaysa ceelkuu ka bilaabay dumistiisa waa halkaa imika taaganay kaa imika garaadku dul yaalla iyo shub halkaa imika taaganay waa shacabkii ceelka halkaa markaa imika hoosu dhaafo amaan buu ka yahay ceelka wakaa ayaga shubkii iyo garaadkii iyo sabaddii hore la geliyey mi jaajirki waa ka dhicaan dhisan ega markaas imika dibu dhaf lakaa markaas imika dumistiisa aad arkaysa daka soo garranta waa dhicaan dee jaajirki soo dhaadhaay halkaa markaa imika waa tan hooyo ka mid a hooyooyinka beerta beerahani Agamsaha oo korisa ubad agoon ah oo iyaduna sharaxaad ka bixinaysa sida ay u wajahdo marka ubadkeedu ay soo istaarayaan mishiinka biyaha ee dhex yaala salka hoose ceelashani dherarkoodu dhan yahay 20 joog. caruur yaro agoona ceelkan leh eeboodna wuu dhintay. waxa weeyaan markay ceelka kasoo baxayaan hooyaan ahay anigu kolka ceelka kasoo baxayaan intaa reerka kasoo cararaan dul jooga intay soo baxayaan kolkaana arkaan ka dul dhaqaaqaa inta kale waa soo tabaroora
ايه وحنا قبطنا مارك نحن قعاو سمار وحروري رواقونا الدولة ده يعلم الدين تعد وحقان كرتو حنا كعطينا وحنا قطرا مرا اي كور بحيسي ديباتوين كاي سببين اي لشان قردمية انا يسامين تابان كل ايهين وحصو ساركا تنوالي معان تي هويو مركو عيل كنا قدمي حضيق لا انا بيرتان دينتاي عروتي رينا كالويدي ايان دو قوينون سكسارنا مركاسار خير نقمان يكبر بيرنا ما ينجدين يادو قام بعد لا يعلكم مركو دمي هو ينجدين سكستبا تدع دد عيلة شني قردمية إيش بايا دمشد النفط أيا نقنا أيا متصور نقطة تاسي أو تاني أنا أهين دع ددي كوات برسى أي نقنا يصور دع ددي أفراد ee tan iyo intii xukuumadda Soomaaliland jirtay arintani oo aan ila hadda lahaynin cid gacan ka geysatay haday tahay xukuumadda iyo haday tahay hay'adaha caalamiga ahba ee mashruucaha lacagta badan kaga soo qaata dunida dhinaca wax soo saarka waa Cabdirsaaq Axmed Hayaan ilka Ase Star TV gobolka cagaaran ee Gabi